محمد عبد الله محمد فرماجو مدحويني هوري ايه جمهورية فدرالك اه ايه سوماليا ايه قرال او صور ديجي برتي زغارك اه ايه فيسبوغا وحا او كوبوغا دي دورشوينك قفي عطك اه ايه قلياش ديجانك ايه دولد قبلايتك بونتلان او حلقان خلاف حوقان او كده احتاجان يهي محمد عبد الله محمد فرماجو وحا لغو حسوستا اني سيوين اسكوها يين حكومة دووهو قاميو سعيد عبد الله داني سنده قدن بيجي ايه وليبا اي صور دورشوينك guud ee dalka ee loogu tartamayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya meelo badan oo ay wada fariisteen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynihii xilligaasi maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa gabi ahaanba kulamada qaar kood ay ku soo idlaadeen natiijo la'aan kadib markii madaxda maamul goboleedyada oo xilligaas uu horkacayay saciid abdullahi dane uu si weyn uga soo horjeeday nidaamka xilliga talinaya ee madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa xilligan waxa uu qoraalkiisa ku bogaadiyay doorashooyinka ka socda Puntland waxaana uu amaanay in xilligan ay haboon tahay in Puntland guud ahaanba laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee shacabku ay codkooda ku dhiibanayaan sidoo kalena ay ku dooranayaan hoggaan sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay tahay hooyada doorashooyinka qof iyo codka marka laga reebo Somaliland oo iyadu laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah taasi oo isku aragta inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa uu sheegay qoraalkiisana uu sidoo kale ku tilmaamay inay xusid mudan tahay in la bogaadiyo shacabka reer Puntland iyo sidoo kale madaxdooda intaba maadaama muddadii uu xilka hayay ay ka shaqeynayeen nidaamkan in laga qabto guud ahaanba dalka gaar ahaan maamul goboleedyada dalka qaarkood oo iyagu Puntland ay ugu horeeyso dhinaca kale waxaa lagu xasuustaa Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaas iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani in ay iyagu haddan weyn oo xoogan ay isla galeen intii ay socdeen doorashooyinkii dalka ka dhacay ee madaxtinimada waxaa sidoo kale jiray khilaaf iyadana si hoose uga dhexeeyay labada madaxweyne madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Puntland oo uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Dani doorashooyinka Puntland waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo sababay in heer mucaaradka ay ku kacaan inay la wareegaan sanaadiiq loo waday goobaha codbixinta oo ay ciidamo hubaysan oo weliba kuwa Puntland ka tirsan ay horistaa ku sameeyaan sidoo kalena ay la wareegaan xaaladda magaalada Garoowe iyo magaalooyin kale oo dhowr ah ayaa xilligan ah mid degan laakiin marka la fiiriyo saansaanta socota waxa ay u muuqataa mid sababi karta in halkaas dagaal uu ka qarxo oo uu dhexmaro ciidamada taabaxsan xukuumadda dani iyo kuwa taabaxsan mucaaradka oo iyagu weli halkaasi ku diidan in doorashooyinka sida ay u socdaan ay tahay mid aan saxneyn loona baahan yahay in dib loogu laabto guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in doorashooyin qof iyo cod ah oo golayaal deegaan ay ka dhacaan laakiin tani waxa ay bilow u tahay Puntland ay noqotay maamul goboleedka kaliya ee ku horeeya qabashada doorashooyin qof iyo cod ah waxa horey ay u qabteen doorashooyin tijaabo ah oo laga qabtay saddex gobol waxaase xilligan doorashooyinkan guud laga qabanayaa guud ahaanba dowlad goboleedkaasi Puntland goboladiisa waana doorashooyinka golayaasha deegaanka ee bulshadu ay ku dooranayaan hoggaanka markaasi u qabanaya miiska hoggaaminaya mucaaradku waxay tilmaameen in Saciid dani xukuumadiisu ay xilligan wado waxaanan munaasab ahayn loona baahan yahay in laga hortago waxaa sii xoogeystay khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka Puntland sidoo kale waxaa sii xoogeystay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay madaxda qaranka uga horeeyaan sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaa dhawaan hadallo ay warbaahintu isugu mariyeen ay sababtay inay dhaliyaan xanafiyo oo ay dadku xitaa qaarkood ay taageeraan Saciid Cabdullaahi Dani waa siyaasiyiinta halka kuwa kalena ay taageeraan madaxda qaranka Puntland hadii ay doorashadan sidan ku qabato waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuldareysanaysaa waa ku guuldareysanaysaa qodob ka mid ah kuwii ay u xilsaarneed ee ahaa ilaalinta rabitaanka shacabka iyo sidoo kale isku keenida garabyada isdiidan ee mucaaradka iyo muxaafadka sanadihii dambe Soomaaliya ka jiray sidoo kalena ay xilligan wada hadal siiso weli ma jiro gogol wada hadal oo la isugu yimid islamarkaana weliba siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda iyo kuwa madaxda qarankaba ay ugu kuur galeen inay isugu keenaan labada dhinac waxaase haddii ay doorashadan sidan ku dhacdo noqon doonta in mucaaradku ay qancaan sidoo kalena ay isaga haraan waxa ka socda Puntland
هدي لغا هور استاغو دانينا وحاي سواب ونغو كرتاين هالكاس دقال وكرد عصيدو وكلانا ندام كي وكوب بحاي مدحويني هوري سوماليا محمد عبدالله محمد فرماجو ومركلي قادو سعيد عبدالله الدني وحي كسو كرنا دور شوين كان بونسولان كسو عدا خلاف كمركاسي وكتاقين يهينا وحان ندام كسو قدبين دونا برامجديني وراركنا الدنب سو آدن وادكو ماهات سنت هيد داو شاد هذا إنه نغو سو بيرتو وحل عقا كاقاما بحيسو كليه وحضو باهانت هاي إنه تفلو سارتو بوغينا فيسبوك أما هات سبسكرايب دهضو جنال كينا يوتيوب أذيقو برتل ماميت سنية سيتي سومالي تيفي ان راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أذيقا كاهد ليا